habaar ma wadno, cayna ma wadno, wax qabad baanu wadnaa, wax cad baanu ummadda u sheegno muuqda. 15,000 oo shaqaan u sheegnay, waxaan u sheegnay ciidamada oo 250% loo kordhinayaan u sheegnay, waxaan u sheegnay shaqaaleynta iyo hantida qaranka oo si siman loo qaybsan dooreen u sheegnay, waxaan u sheegnay sanaag waxqabadkeediba buugga ku cad. Buuggeenna siyaasaddu wuu cad yahay, wuuna muuqdaa. Soo maaha kulmiya waxay wadaan soo fashil maaha. Kulmiya fashiluu, kulmiya fashiluu, bedeluu. Korneelka beelaysani ha dhaco, mujaahiga beelaysani ha dhaco. Shacabku ha midoobeen, rajada ha doonteen. Rajadu waa wadani, rajadu waa wadani. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.